maalmo oo raqiis ah kalluunka oo kiilidiisa la iibinayo nooca jadalka har dollar iyo bar maanta uu ku duwan yahay waxa la iibinayaa 3 dollar iyadoo loo soo weynayo xilliga deerta oo la guda galay taasi oo hoos u dhigaysa dilaabashada kalluunka oo aysan doomo hotee karin meelaha fogfog maxamed abdi oo maamulo ka ah mid ka mid ah maqaayadaha muqdisho waxa uu ka mid yahay macaamiisha kabaanka malaayiga ee degmada wadajir sida joogtada ah ugu xiran waxa uu ka warramayaa culaysyada soo wajaha marka qiimaha kalluunka uu sare u kaco dadaa kugu adkaynaya dadaa macnaa xataa tuuka iibsado ma hayo ku leeyahay wixii iga dhiman qiimihii iga dhiman ma hayo adaa iska sabraa ku leeyahay ganacsiga joogtaa sabra loo baahan yahay maano maxamed waxa uu isbuuc koor nooca kalluunkan idin muuqda ku iibsaday 60 dollar balse hadda waxa uu marayaa qiimo dhan 130 dollar hadda kan oo kale qiimihiisa isbuuc hore 60 konton oo ahaa hadar maanta waxa 120 meelaha sal iibiyaadeen Abdul Qadir Jimcaale waxa uu ka mid yahay dalaliinta halkan keena kalluunka waxa uu inooga warramayaa waxa sababtu ah isbeddelada waqtiyadan oo kale ku yimaada kalluunka malaayaha saraka ku yimid maadaama badda dabeelaha galeen oo xilliga isbeddelay imaanay dabeesha inta ka imaanaysa isbeddelada dhaha markay waqooyi ka timaado malaayo oo yaraada inta badan doomina noo shaqeeyo oo dadka dowladda keenta way soo diibanayaan ma soo qaadaan way soo diibanayaan inta loo keenay inta lagu iibiyaaleen way soo baxaa laga jaraa suuqi dalalkii xamaalkii baabuura laga jaraa markaas ay yeelanayaan hadda oreysada jiro ilaa 3 door ilaa 2 bar u dhaxaysa labadan bir indi ka horeysana kii hal door hal bar taariikh waxa soo waa dabeelaha dhacayo doomankii shidaal farabadan ay cunayaan dabeesha dheereeyneeso badaa sirgulunaynaas gudaha dheeri aadayaan todoba caag shidaal ku baxay meeshii 2 caag ama 3 ku bixi jirtay shidaalkana hadda xiliyadan aad u qaariyoobay jirgaanka meesha aan ku qaadi jirnay 8 door lagu qaadanayo hadda waxa hadda lagu jiraa xilliga deerta oo dalka uu roobka curto tani waxay badi sababtaa in isbeddel uu ku yimaado qiimaha kalluunka waaweyn ee la helay bil ka hor kaasi oo la weynayo xilliyadan oo kale